waxaan doonaynay maxamed cabdi xasan boos aad baad mahadsan tahay su-aasha si aad weydiisay waxaa jira arrimo dhaqana ah oo ay bulshada Soomaalidu weliba dhalinyarada markii ay Soomaalidu tagtay ay qurbaha ay gashay marba marka dambayso isu soo bedelay waxa ugu daran ahdigan social media oo gaaray meel aad u baan taas waxay naga saameysay dhinacii dhaqanka waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo aan arooskoodii ama doonistoodii ama meel kale xafladaha ay ku kulmeen waxyaalo dhaqan xumaa ay ka soo baxday waxa ka soo baxaysa hablihiyo arooskooda intii gacanta qabtaan ay qaab aan sharciyan ahayn ay u dhunkanayaan matala gabadho intuu madaxa soo qabto madaxa ka dhunkanayo diinta islaamku waxay farta ninka xurmada leh waa isaga weey ninka weey cidda la dhunkanaya isaga weey marka horta isaga lagu horeeyo bal inantana gacanta ha ka dhunkada muxuu ahaa in madaxa laga dhunkado waa hab gumaysiya ma waxa soo baxday maanta muxuu ahaa raweelo kale taasi waa qodob jacaylka ninka soo horjeedo dadku inay xuduudooda muujiyaan maalinta dee arooskooda ay leeyihiin taasi waa dow laakiin qaabkay u muujin jireen aroosyadii hidaha dhaqanka Soomaaliyeed in loo muujiyo weey laakiin ma aha in social media kaaga daro oo idhaahdo nin walba ninka aniga madaxiga dhukan doona anigana halkaas uga dhukan doona ninkayga sidaan u galo waad arki doonta marka qaab gumaysi baa ka socdo oo ay dumarku isticmaalayaan taa waxaan uga digayaa raggu balorta inay isticmaalaan iyaguna ay dhaqankooda oo ragnimadooda isticmaalaan oo waxaan lagu sameeyay arkaan oo dhaqankan lagu wada arkaan oo gumaysigan lagu wada arkaan marka waxa weeyaan inay is-hoosaysiiyaan oo dad yastan iska dhigaan maaha haddii naagu lacagta ka bixinayaan iyo kharashaadkana dee ilaa heerkaa inay dhintaan maaha waxa kaloo iyaduna maalmahan ku cusub maxaa social media oo ilaa xalay muuqday isha markaan ku dhuftayna aan arkay nin intuu gabadh inuu qabayen kala nagu rumaahayde maxay ahayday lugtiisa ku fadhiisiyeen deetana isagu u seexday waa arrin aad loola yaabay soo jiidatay macnaha macaan kumay soo jiidan indhaha social media waxay ku soo jiidatay dhaqan xumo waxay ku soo jiidatay edab darro waxay ku soo jiidatay hab maamuus aan wanaagsanayn in hablihii Soomaaliyeed inta lugta loo taago barideeda lagu fadhiisiyo isaguna uu seexdo mahindi baynu nahay waxaynu nahay muxuu ahaa gaalaynu nahay waxaan leeyahay dadka waalidiinteeda dhalinyartaasi dhalay ubadkooda gacanta ku qabtaan haddii aan halkaa laga guurino waxay naga soo socdaa inaynu filimo kale oo ka halis badan tan oo kale aynu maalin qorta la geli doonto social media qaybta wanaagsan ha laga qaato qaybta muxuu ahaa xun ha la iska ilaaliyo haddii social media inooga daro dhaqanka inaga dumiyo mushkilad baynu ku jirnaa waxaan waa caadkeenni waa hablaheeni inaad hablaheeni intaad lugta u taagto ay gabadhina halkaa dabadeeda ay ku fadhiisiso inantuna inay qaadato maaha inankuna inuu qaato maaha dhaqan baynu leenahay diin baynu leenahay ummad boqolkiiba boqol islaam aynu nahay arrintaasi waan ka diganaa habluhu iyo inamadu ha iska ilaaliyaan xafladaha social media isku dhunkanayaan diinta islaamku ka soo jeeda dhaqankeenu ka soo jeeda haddii aanu nahay saxaafadda Soomaaliland waxaanu uga diganaa dhalinyarta Soomaalidu inaanay hablaha sida faraajinta ugu ciyaarin waa hablaha iyaga waa caadkayga hablahana waxa leenahay qiimihiina hadilina kolba inay dib jiraan lugta u taagna wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh